madaxa ay ku xirinayaan leebas way suranayaan waxaana ku qoran awlaadul caasima waxa isticmaali jiraan dharka dumarka oo astaamaha diracyada iyo waxyaalaha maamul goboleedada iyo waxyaalaha ka shaqeeya laakiin farsamadan maanta ay ugu horeysay waxaan hadda la taagnahay Saddam Hussein oo dadka ay u yaqaanaan Saddam Taylor waa harqaalne runtii da'yar oo xarun ku leh harqaan degmada deegaanka gubadley ee gobolka Banaadir waxa uu harqaankiisa u soo xiray si uu uga faa'iideysto kumanaanka kun ee taageerayaasha isku imaanaya stadium Muqdisho kooxaha kubada cagta kala taageeray ee maamul goboleedada runtii waxa uu hindisay Saddam koofiyadan qurxda badan ee dabcan ka samaysan astaanta iyo calanka gobolka Banaadir waxaana sidaad u jeedaan ku qoran awlaadul caasima soo dhow Saddam waa mahadsantahay wariye waa dhabahay soo feysane adiga iyo dhammaan baxda shabeelle iyo dhammaan macaamiisha ku xiran shabeelle Saddam Taylor waa idin salaam waxa idinku salaamay salaanta islaamka marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaah runtii saaka meeshaan aan joognaa waxaana jira kulankii wala sugeenay Jubbaland iyo gobolka Banaadir farsamadaan aan u keenay runtii dadka ayagoo waxba dhibsaneynin madaxa ay ku xirinayaan leebas way suranayaan waxaana ku qoran awlaadul caasima marka farsamadaas aan keenay walaal ma sha Allah goorma ku fikirtay Saddam inaad sameysid walaal nin farsamadaan aanu iska joogay igu soo dhalatay maadaama nin la yarana ahay wadankana shaqo la'aan iska jirto marka wadankaada hadii aan ka shaqeysanina wadan kale ina aad waa laga fiican yahay sawan marka farsamadaan aan keenay dadkana waxa leeyahay inay isoo dhabeeyaan runtii farsamada ay kor igu qaadaan waxa iga gataan si aaniyad u yeeshaan anigana ma sha Allah garoonka maanta kugu horeysa maya niyo garoonka maanta ma igu horeysa hore waa u imaaday laakiin farsamadaan maanta igu horeysa hore maxaa u keenay jirtay hore wallahi waxba hore waxa isticmaali jiraan dharka dumarka oo astaamaha diracyada iyo waxyaalaha maamul goboleedada iyo waxyaalaha ka shaqeeya laakiin farsamadan maanta igu horeysa maanta tijaabis maanta okay maamul goboleedada kale astaantaano kale ma u sameysis maanta kana ku Banaadir ku tijaabinaysa maanta kana ku barabeyno laakiin maamul goboleedada kale waxa u diyaariyay way jiraan farsamadooda nin walba markoo dheelayna waa keenay rawaa insha Allah adu ilaahay ma sha Allah ka waran garoonkan inta ciyaarta ay ka bilaabatay harqaankaaga iyo dhaqdhaqaaqoogu si isku bedelay wallahi ma sha Allah ilaaha mahadis kale horto sidii hore waa ka fiicanahay ciyaartana si saaida loo xiseenaa runtii marka waxaan ugu dhiirigeliyaa inaan farsamadan sameeyno oo intaas ila waa shacabka leh waaye iyo inaan muujino astaamaha maamul goboleed walba waxa leedahay ciyaaraha yacni waa fursad shaqo oo harqaanleyda dan u ah fursad shaqo waa qof walba dan u taxataa waa aragtay qofta cabitaan gadaaya qofta waxaan sameynayo marka anina waxaa u arkaa fursada inay fursad ii tahay aan ka faa'iideysto maadaama farsamadeena aan aqaano waxaan aan sameeyay meeshan aan keenay mana ka xishoonaa waana ku faanaa farsamadeena ma sha Allah marka lagu leeyahay sports ku ama ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho hababka ay bulshadu isku dhexgalaysaa ayay tani qayb ka tahay waxa kale faa'iideysanaya bulshada dawladdu lacag bay helaysaa qofkii taageeraha ahaa dabcan ciyaaro iyo nashaadaad buu helayaa ganacsadihii da'da yaraa wuxuu helayaa hal abuur iyo dhaqdhaqaaq ganacsi taas ayaana loo yiri waa isdhexgal bulsho sportsku waxaan ku rajaynayaa Saddam insha Allah guul iyo in laga gato insha Allah maanta sidoo kale waa yaa insha Allah sidoo kale waa abka dahab balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada